بعد حاف وغندران وستاس السوق القويل إلى لك صوت كمران لو يا ساكتها تين يا بوري سفنا تبعد حاف وغندران وستاس السوق القويل إلى لك صوت كمران anigo ah maxamed cabdi abdulle ku macnaa horeeyo ku macnaa dheer waxaan maanta kaga faa'iideysanayaa fursadda tan telefishinka puntland fursaddaas oo ah inaan u hambalyeeyo dhammaan ummadda reer puntland iyo dhammaan ummadda soomaaliyeed oo horumarka jecel dabaaldegii ama maalintii agoosto xusuusta mudan aasaaska la aasaasay puntland baan waxaan ugu hambalyeynayaa ummadda wanaagii iyo quruxda iyo duurnimadii la gaaray. waxaan fursadan kaga faa'iideysanayaa doonayaa inaan ka sheekeeyo himiladii ama wixii la tiigsanayay waagii puntland la aasaasayay oo ah in la gaaro dowlad hanaqaaday oo markaas soomaaliya kusii sugta duulinimada guud oo soomaaliyeed. markaan ka soo qaado xilliyadii puntland aasaasahayay dad baa qaar khiyaali u haystay oo waxay u haysteen wax hawsha ka socdaa meesha inaysan ahayn wax maanta aan hirgelin ama aynan dhoqonayn sida loogu talagalay. miidiyaha caalamka ka mid ahaa puntland waxay ku aasaasantay rabitaankii dadka, baahidii markaa loo qabay duulinimada, baahidii loo qabay siyaasadda markaa Soomaaliya heerkay maraysay, baahidii loo qabay in la helo kala dambeyntii law and order-ka in la helo. waxaad arkaysaa gaariga boosaaso ka soo baxa intaa puntland la aasaasin, gaariga boosaaso ka soo baxa ee gobollada mudug soo aada waxaa geeska ka saarnaan jirtay qori weyn oo qoryahan dhishikaal iyo qoryaha weyn baa saarnaan jiray iyadoo amnigii la ilaashanayo, gaariga qaadka qaada qoryaha saarnaan jiray, dhowr qori baa saarnaan jiray, amni darro oo markaas laga baqahayo maadaama ay meeshaas jirin markaa low owner-kii puntland markaa waxay waxaana qaaday markaas ay ka bilaabeen inay low owner-ka soo celiso baahida loo qabay ayay ku dhalatay puntland. puntland marka waxay aasaaskeedii odayaashii joogay anigu markaa qaybta miidiyaha ayaan joogay, wararka markaa tabinahayay, wixii dhacda ahaa meeshaas dhacda ahaan u reebahayay baan ka mid ahaa. waxaan ahayd shucuur dadkaasi puntland aasaasahay waxay ahaayeen dad shucuurtooda ahayd inay helaan dowladnimo. waxay xildhibaanadu ka hadli jireen markay soo istaagaan stage-ka iyagoo markaas laga hadlayo heerka markaa ay marayso ama ha ahaato xilligii dastuurka dhismihiisii, ha ahaato
guddiyadi ha ahaata baarlamaanka habka loo dooranayo madaxweynaha magaciisa madaxweynaha magaca loo dooranayo ku-xigeenka yacni caasimadda marka laga doodayo oo ay soo istaagaan stageka waxay ka hadlahayeen waxay ahayd kulligeed himilo weyn oo ah in Puntland ay gaarto heerka maanta ay joogto heer ka fiican heerka maanta joogto alxamdulilah rabbi alcaalamiin amni nabad barwaaqo intaba waa haysanaa wax naga maqan maanta ma jiro dadka oo shaqaysta oo shaqadooda qabsada baa ka dhiman ee dowladdii iyo habkeedii way joogaan waana midda markaa ay ergadu ay raadinaysa inay hesho waxaan marka halkaan uga faa'iidaysanayaa markaan ka sheekeeyo dhaqaale badan ma jirin waxaad arkaysaa sawiro baan ka qabtay oo xataa ahayd waagii Puntland intaan la aasaasay ka hor in xataa la weyn jiray warqad wax lagu qoro teeb wax lagu qoro kombyuutar wax lagu qoro midba ma lahayn wuxuu ahaa waddanku wax waddan ka bilowday zero kasoo bilowday buu ahaa aasaaskii Puntland waxay noqotay marka inaan wax isku dayay la isku dayay in dowladdii la aasaaso in nidaamkii la soo biyo dadku ergada kasoo qayb gashay waxay kala ahaayeen midub bari sanaag sool iyo cayn marka waxay u kala baxeen ergooyinka fadhigooda waxay u kala fadhiyeen sidaa hadda aad aragtaan oo filinkaad ka aragtaan bay ergooyinka u kala fadhiyeen ergadaas waxaa dhexda fadhiyey xoghayntii oo ka kooban laba qofood oo gobol walba laga keenay waxaa ka sarreeyey oo markaas joogay guddigii ahaa komitiga ama guddiga sare ahaa oo markaas ayagana gobol walba qof ka koobnaa ama lahaas qof walba laba qof ka koobnaa labadoodii ka koobnaa shirgudoonkaa la oran jiray shirgudoonkii shirgudoonkaasoo labalaba ka koobnaa iyo xogeynta labalaba ka koobnayd bay ahayd shirka qabanqaabadiisii hore waxaa aad iyo aad uga qayb galay oo soo qabanqaabiyey hagaajiyey walda allahu naxariistee marka xasuustayda aan marka aan ku noqdo documentiga oon faalkee ama kaydkii aan markaa ka qabtay waagaas markaan ku noqdo wuxuu ku wareejiyey markaas shirgudoonkii wuxuu soo qabtay oo shirgudoonka ku wareejiyey shirgudoonkii iyo xogeyntii baa la doortay hawshii marka halkaas ka bilaabatay dadku waxay ka hadlahayeen doorasho wax walba waa la dooranahay gacantaag bay ahayd dastuurka gacantaag buu ahaa habka baarlamaanka gacantaag buu ahaa caasimadu gacantaag bay ahayd adigu wax allaale iyo wixii markaa shir ka soo baxa oo markaas noo ah annaga ayti noo ahaa wuxuu ahaa gacantaag buu ahaa haddii shirgudoonkii la doortay oo halka kan ay fadhiyaan qodobka ku xiga waxaa weeye sida xeerka noogu qoran shirweynuhu dooranaya xoghayn ka kooban 7 xubnood waxaan halkan rabaa inaan ku xuso wax isqabqabsiya oo weyn oo dhibaato ka dhacday ma jirin mar waxaa jirtay in miidiyaha dibadda sida idaacadaha BBC oo kale ay ka tireen ay ka yiraahdeen shirki waa burburay oo shirkii Puntland ugu qabanahayay meel xun buu marhayaa waxaa jirtay markaa in loo celiyo jawaabo oo markaas miidiyaha loogala hadlay inaan shirkii burburay inay hawsha socoto laakiin shirku markii uu muddo hakad galo dibadda lagu sixi jiray waa la soo diyaarin jiray haddana waa la keeni jiray markaasay waxay u qaataa in las haysto kale lasma haysan jirin waxay ku dhammaanaysa guddiyada shaqa loo diri jiray shaqada gudmiga soo dhammaata ayaa golaha la keeni jiray marka dhowaan ama jimcihii lasoo dhaafay idaacadda BBC da waxaa laga sii daayay in gobollada sanaag iyo gobolka bari ergadii ka socotay shirkan ay ka baxeen marka shirgudoon ahaan arintaas sidee ayaad u aragteen su-aasha waxaan weydiiyey bootaan oo magaalo madaxda garoowe laga dhigay magaalo madaxdii dowladda Puntland laga dhigay magaalada garoowe intaas oo dadkii ama shirki waday ama shirgudoonka aadeen ama ismada aadeen ama siyaasiinta aadeen ama dhalinyarada aadeen si wanaagsan oo nabadgelyo iyo walaalnimo iyo rabitaan leh rabitaan wixii ay ergadu ka hadlahayeen waxay u badnayd in ayatiinka dambe ee jiilka soo socda ka dambeeyay maanta iyaga xilliga ay joogeen jiilka soo socda markaa in looga tago dowladnimo kala dambeyn iyo dastuur xaq ah iyo cadaalad bay aad iyo aad uga hadalhayn jireen
والحمد لله رب العالمين وتن مانت اللي جوجو يعني واحد أركيزا مانتي نجيل صدقك واجز عروتها أما مركز صوت لشيبة يا مانتي أشقى الدولتي أو كقيب قال الدولتي أو مال حيوي كايستا وأركيزا ضد مانتي جيرها بمانتي وحيهن ما تحد وين وذلك وحي كهلا يا مركز وحي هيد سين وجرنا ضدك وجرسينا هذا اللي دوحي بدنا وجرسينا كهذا بيت الدولتي لماذا marka sidaas ay dawladdu ku dhalatay doorasho dhacday batiila doortay madaxweynaha madaxweynuhu Cabdullaahi Yuusuf madaxweyn loo doortay ku xigeen Maxamed Cabdi Xaashim loo doortay markii doorashadu ay saa u dhacday Cabdullaahi Yuusuf wuxuu ku soo galay dawlad laba dhusubiya aan awood iyo itaal iyo ciidan iyo xog lahayn ma noqonaysa dawlad ani hadii la doorto yiri waxaan ka dhigayaa aydo qoraalan haya oo hadalkiisu u dubay baan haya oo uu yiri dowladnimadu waa inaan taalka xooga amniga kulli marka uu taalka la saara xooga la saara hadii kale dowladdu dhismayso masuura gal ma tahay intaynu dowlad dhismo inaynu marka iska aamino in labadi dhacday oo marka aynu isniraahno difaac adag iyo amni gudaha adag uma baahnayn waxaad moodaa inay suuragal ahayn anigu waxaan qabaa dowladnimo iyo dowladnimo waxaa lagu dhaliyaa laguna ilaaliyaa waxa weeye waa awood difaac iyo mid amni oo ku xiran aanii saxbii salim dayuu si rasmiya ugu ballaaqayaa doorashadii halka ka dhacday si xukumi ah anigu qaadidii gobolka nugaal ee maxkamadda rasuulka inay si sharci ah oo xaq ah ay ku dhacday halkaa marka uu ka qabtay meel fiican buu ka qabtay oo waxaad moodaa markaa inuu kowga ku dhaqaaqay madaxweynaha maamulkiisii inuu itaalkii dowladnimada awooddii ciidanka iyo maaragta kala dambeyntiisa usoo noqoto inuu aad iyo aad awoodda saaray waxaa marka jirtay oo kale markii doorashadu dhacday xaflado badan baa dhacay laakiin kulligood waxay u badnaayeen ergada dhexdeeda xafladaha badi dhacay waxay ka dhaceen Kalkacyo dabaaldegga weynaa ee Puntland lagu taageero wuxuu ka dhacay Kalkacyo garoowe habeenkii aan soo galnay dad waa noo sacbinayeen oo soo dhowaad waana lahaayeen oo way tagnaayeen barxadda laakiin barxaddu markaa madow bay ahayd oo leyrba ma lahaynba markaa habeenkii baan lagu gaartay waa marka uu doorashadu ay nuu gaartay habeenimada waa xataa maqribkii lama tukan oo islaan maxamed wuxuu yiri maanta kale waa cartu kale yahay dabiir ilaan gacansaarka waa socota gacantaagi waa socota maanta kale cartu kale yahay dabiir soo markaas diidahaya in madaxweyne ku-xigeenkii daboola dooranayo ee carqalad ka timaado marka markii soo dhamaatay magaaladan soo galnay habeen bay ahayd mugdiya leer fiican mala mahay marka aniga kamerada kan qabanahay dadkii oo sacbinahayo leerarka baawurta kama muuqda yaan ku qabtay nasiib wanaag oo markaas Puntland la guul leh baan ku qabtay nasiib wanaag sida subaxdii dambaba waxaanu ka qayb galnay tiik Kalkacyo ka dhacday oo ahayd dabaaldeg aad u weyn Kalkacyo markaa way wada labada dhinac way sanaayeen dhinacaas kale odayaashooda kasoo qayb galay markaas xafladdii la dhigayay aad baa lagu dabaaldegay dadku isku soo banaan baxeen magaaladu maantay waxaan rabaa inaan muuqaal kore ka tuso dadka magaalooyinku ma qurux badnayn ama maagtay ma dhisnayn magaalo ahaan town plan ahaan ama magaalo ahaan town plan ku dowladdu hor waraystay laakiin magaalo ahaan iyo quruxi bilic ma lahayn Kalkacyo garoowe Boosaaso ayaa fiicnayd oo xogaal aan hagaagsanayd Boosaasana markii ay leeyahay caasimadeeda isku qabsadaan iyada waxaa leeyahay haddii weyn fogeyd magaalo ganacsi baa loo ogolaaday inkastoo aad iyo aad ergadi ka tibis bari ee barnaamijka xanaaqday waa xaflada iyo wax dabaaldeg ay qabteen markaa ma jirin sababtoo ah caasimada ka arisanayay ayuu taariikhda marka aan dib u xasuusto xaflada oo madaxda ay dadka isku miyaan way jirteen laakiin tan aan sheegayo waa banaanbaxa loo soo banaanbaxay oo kale Kalkacyo ka dhacday waxaan kaloo aan rabaa arkaa inaan ku xuso maamulkii dowladda ma kala dhisay sanadkii u horreeyay shaqeeyeen dabaaldeggii koowaad waxaa la qabtay 1999 xaflad weyn
باريد كله عيدن كي جاردين هاي له بيجي له شعب كصوب بنام بحي خطبتي مدحوينه مركز عبد الله يوسف مدحوين الله ونحرسته ومركز كجدي هلك إلهي نحرس جناسية ما هلك كصوب حري هبين كي نحفر له ونرجع مدحوينه وسنة كي كواد أو 99 كي سنة كي 2000 كينا سوكر أيضا واحد نجي حفلة تي كف تي قرح بندى مرة مركز دبنا سوكر سوكر مهرانيس هلا أنت هسه كوي كيد مركز دبنا واحد أدي أدي حفلة دي أدي قرح بندى دوردي كده بيجي دوردي فرولة يدوردي أدموس أدي كيد كأنه أنا مركز أنا هيو أنا أنت واحد كسوق هذا هذا دبل دقة أنت تاريخ لا أنت حسك لا حس هي يعني كسوق عادي لكن دوكيمنت بطبقة هي مرك أي الله نحلس يوسف سجن أولوري حكم كي وعبد الله يسلك قاضي وهذا أنا مرك هالك هذا كبش القتة بنتلان وحوجاير كفطي ترانتروتي ترانتروت أصلا واجس أي كان دوكيمنت بطبقة هي هدا أيضا مرك هيدم بلاش شيء كرا ومرك الجامعة للجامعة وباش لوك هلا نيجو ودور شهر على قبته عبد الله إنه كديري أو يقبل دمان مركز تحسن أيضا هو حكا هي أيضا بتجد دوكيمنت وحكا هي لكن ده بعد ما هنا ترامب تراهيد ما ك مركز ما أنتوا حكا الله يا وحوي وحلقي أي بنتنا لا أساسي أيه حفلة ذي هي لقب طي أنت هذا أيه قصة صاري ما أنت يحكي حصية وحنا دوينها شرفت له دعوانا هي رب بنتنا عن وهم بلينا هي ما أنت يمال مهان أغسطس إني تايمان وين إني تايمالين لحسوستو إن لقصوا كبتاي بربركي كل سجال بقول سجالشن إيو سدح ديبا وحال قبتاي شر ولقو قبتاي قروي ومركز للي يهلا بالباديو ددوينها سوق حي حمرك سوق حي هرجيسك سوق حي ملو بك سوق حي بالي هلا بالبادي شركات واحد لو بحي نبض ايون ربوها ما قعس هلكاس كب كب بلاوضي ما انت هذا لو هي ميلان لو هي فدرالكي لو هي و كسب بلاوضي نبض ايون لو كسب بلاوضي قروي شركي هرتي اي كشرين قروي شركات تايتل كيس و اها نبض ايون مركز فرول و اها مدحوين فرول اسغن و اها سنتر فرول و اها غوبرنركي محمد أبشر همان وها تريعي SSDF وها سلام محمد وها استمدت من هرتيس كوي مادين شركات وحلو بدبادين هاي تدوين هاي شركات تدوين لو بدبادين هاي سوق هاي ومركز آياتين ضدكي كسوق ودك كسوق نقضان وقاح ودك كوي مان هاي آياتين لو سوبين هاي وحي حيقي مركز أساس كي بنتلاند بحيقي أيضا ما أنت نتجد المريهدي بالله هي الحمد لله رب العالمين وحن كلوها لك الربائنا كحصو ذين مدك وحا يبوساسو وحا الأساس كسعوتي إسمانبول أو إسمانبول قاري لهايد مدك إسمانبول قار بي لهايد برلمان بي لهايد إرقي لهايد كبعملك قدام بيسان وحي يالتي أجاسم يال أجاسم ك هوله جود أجاسم ك أمني أجاسم ك بيالتي واحد بربريين كباب يوججبي ومركز أرنتاسي سوبرسيد كان كباب يينا أساس كبنتلان بنتلان أساس كده واحد كباب أي سد هذه حزب جهادات تاس واحد مركز بدلين واحد بدل كودي قلي بنتلان مركز ما ملكسته هو سأجري واحد بدلي بنتلان حزبيدي واحد بدل بنتلان ساسة بنتلان كأساسن تي بنتلان ما إلا رقم سوقاتن تدوينها إسكو تشتري واحد تاجرة ودي بدل لجسينا مجرد دتك أي جاس كفلنا دتك واحد عنا هين دتك هاد جرو واحد آدي آد واجس وأماناي وأماناين الله وأماناي واحد أحد قريه ذي بنو قبلين مخايده ذي بالعناي دكامله ذي بالعناي نكلي ده دي بيه أستغنى هلك وكحص هيا دي بيه أصلاً أنا مخايد ديسا إرقدور لم بواحكا عوني سي مركز تاريد ومركز العقلنا إنه كما قادن دولد كما قادن ودب دب لو حسابي المقل هاي لكن وحو أها كقرة ونقول بإرقاو الوقرة هاي أصلاً أنا آذي آد بحل كان كحصائية ديبهي وحوين بوقبتي واقاس وحسوستا أدي إنت لأن يرب دون الميديا ها باجري ونقلص وقب قرأي قل ميديا هنالي جوغي إذا عديه باجوغي إذا عدى واحد جوكتي بوساسو إذا عدى كهرودك هالكعية جوغي إذا عد واحد جوكت بريغ أفريقيا
idaacadahaas way joogeen, raadiyaha way joogeen. Waxaa marka intaasoo dhan usoo xusaya un leeyahay waxa weeye, Puntland maanta la harsanayo quraxda iyo wanaagga leh waxay ku timid waxa weeye dadaalkii dadkii markaa hergedi ahayd ee maanta aan nin u xasuusta Allah u naxariiste. Markaa dokumentiga dib u eego waxaad arkaysaa dad inay nooleen maanta dadkaasi, laakiin waxaa xusi doontaa taariikhda, xusi doontaa alxamdulilah rabbil caalamiin. Dokumenti baan ka haynaa, maadaama dokumenti ka haynaa xuskaas hadda ugu filan. Waxaanu leenahay marka dhibkaasa loo soo maray, juhdigaasa loo soo maray, waxaan leeyahay ha lagu mutido, ha la haysto. Dowladnimadu waa amni iyo nabad. Haddaad amni alamaana, amni walamaana, nabigeena haddaad amni haysatid, amni haddaad haysatid waxa weeye adigu maanta bariskaa karsoo, ishaa karsoo, dhuxul qorya ka shaqayso, gaari noqo, darawal noqo, waxaa rabta mekaanig noqo, waxaa rabta ka shaqayso, marada amni haysatid. Dowladnimadu waa intaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.